بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسر دوادا عير تي في وحانو يدن قدنا مات برامج آد حيسو له مالما هان لصورنا في وحا آد لو هذا الهيي مقالة سيلا يدكد سيلا محاكيان يحلي يعني ان مردان بلغا هذا الهيين تا دكد سيلا عيسو نقطو إن مات محا وحان برامج كوضا ودنا فسالة بروني فسالة بروني كسر دوو إن برامج كا وحانو كويدين لها محيط هاي فالعلنتي وضح هذا الذي فرها بدنا سوشيال ميديا سبيشل الصومالي ده فالعلنتي سيلع بل وحينوغ سوقت بل وحينوغ شيء بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان دعوة يا شينا قدرين تلا عن عوضو صومالينا نمركلا السلام قبيت ايرو تي في او كسون لغتة دلك يوكي ايانو حالك كسي عم بغادي دونا ادانو قدو قلسو اشا دي وي دي سي ee arrimaha dadka hore looga hadlay ee ku noqonmayno laakiin waxaan maanta qaada dhigi doonaa falcelinta ka timid arrintaasi ee falcelintaasi waxaan u kala saari doonaa dhowr qaybood ee shacabka gudub bursi qaabka uga falceliyay ee dadka markii horeba umada gudub bursi xaq iyo xuquuqdooda ku dul dangeegsaday ama ku dul fadhiyeyna qaabka uga hadleen iyo maamulka gooniyo goosatada oo mar walba jacel reer awdal inay dib u dhac uun ku noolaadaan iyaguna si uga hadleen ayaanu ku soo qaadan doonaa gartay bal waxaan rabaa inaan idin dulmaro dowladdii hore ee soomaaliya ayaa waxay samaysay dhowr dekadood guud ahaan waddanka ka samaysay dekadda boosaaso dekadda berbera muqdisho iyo kismaayo intaba hadda waxay noqotay meel dad goone leeyihiin waxaan moodaa bal in hadalhayntaana inay ku saabsan tahay arrimaha saas oo kale bal waxaan rabnaa marka hore inaan ku horumarno falcelintii ay ka sameeyeen beesha gudub bursi way horta bulshada gudub bursi maxamed oo saad la socoto waa dad uu gumaystuhu u kala qeybiyey saan hore u sheegnay saddex waaxood soomaaliya iyo jabuuti iyo etoobiya waa dad deegaan wadaag ah oo inkastoo made ama xad uu kala dhex maro dhibaatada qayb ka mid a markay dhib soo gaadho kuwa kalena way saamaysaa madama dad ehel yihiin oo runtii wax badan ay ka dhexeeyaan dadka gudub bursi jooga ku nool dhinaca etoobiya ama dowlad deegaanka kuwa jabuuti iyo awdal intaba runtii marka laga hadlayo horumarka gobolada gudub bursi si togan ama si positive ah ayay uga falceliyeen oo waxay u arkaan dee inay horumarku ay iyagu dan u tahay haddaba ku xasuusiyo magaaladan saylac ee arrintan lasoo qaaday horta waa magaalo taariikheed taariikhdeedan in badan aan iro t v ka warannay dekad ilaa in ka badan 800 oo sano dekadnimadeeda iyo caasinimadeeda xajisatay weeyaan waa meel ay taalo taariikhda ummadda gudub bursi magaalada saylac oo dib usoo noolaatana waa taariikhda gudub bursi iyo siyaasadda iyo habdhaqanka iyo dhaqaalaha oo dib usoo noolaado waxaana ay kaloo ay magaaladaasi soo noolaanaysaa ilbaxnimadii geeska ka jirtay oo ay qowmiyado badan kusoo hiilan jireen magaaladaasi oo dib magaalanimadeeda u xajisata waxa kaloo ay soo noolaynaysaa istaraatiijiyada dhaqaale ee ka jira geeska ama meesha loo yaqaano badda cas waayo magaaladaasi burburkeedii waxaa ka faa'iiday jabuuti de maanta ayaa ka faa'iiday jabuuti meesha maanta ay dee 7 waddan oo waaweyn ay fadhiyaan oo saldhigo ku leeyihiin saylac haddii maanta magaalanimadeeda iyo saylacnimadeeda lasoo noqoto maxamedow waxay dib usoo celinaysaa loolankii geeska ka jiray waana waxyaabaha loo diidan yahay in saylac ay dib usoo noolaato bulshada marka gudub bursi si togan ama si positive ah ayay usoo dhaweeyeen in badana horena waxay ku taamayeen iyaga qudhooda inay dhistaan dekadooda laakiin cadaadis kaga imanayay nidaamyada hargeysa iyo jabuuti ayaa mar walba ku qasbiyey in aanan meesha la tegin iyadoo loo adeegsanayo dad yacni maamuladaasi u shaqeeya oo ama iyaga shaqaalo u ah ama ay dhaqaalo ku siiyaan si loo xagaldaaciyo fakar kasta oo ummadda gudub bursi ay ku dhisanayaan dekadaha ama dhululkaas ilaahay dee uu ku gaadidyeel ay degan yihiin sida inta udhexeysa buulxaar ilaa iyo saylac oo ilaa 5-6 dekado laga samayn karo taasi horta waa falcelintii oo bulsho badanoo xataa magaalooyinka kala duwan oo awdal ku nool qaarkood waxay ku baraarugeen maxamedow cadowtinimada ama xaasinnimada maamulka hargeysa uu u qabo ummadda gudub bursi ayay qaarkood ku baraarugeen awal maysan ogeyn waxaa hadlay fanaaniin waxaa hadlay dad abwaana waxaa hadlay marwooyin waxaa hadlay dadkii yani saylaciyiintii yani laga soo barakiciyey saylac oo awowyaashood ay ahaayeen dadkii magaalada saylac dhisay magaalada qeyb dhan oo ka mid ah guryaheeda waxaa lagu dhisay sokor
يعني وهي عن دت تجارة دت كي أبو يشوف سكرت كل سين أيها حضلي أو رنتي دت كأو بدامي سيل عين سنة حين مال ده دت ما أنت هم شال يميل أما درهات أما ما ملاي ريال المال على قد سين يكو كل كرتم كران بركة هذا أسكو سو حوري دل يدبت با في الألين تبول شلاسي ستون أيه رنتي وسو وراح لين وها كهالي دت كو أي ولبا أدي عن كهالي دونو oo aad loo ay iyo falgaado baan loo gistay nin dhalinyaro oo maxamed abiib liyaado oo ka mid ah xilbanaanta maamulka Hargeysa oo asaguna inta badan iyaga u danaya laakiin iyaga ka dhax arkaya ama isaga u arkay inuu yahay nin gado boorsi ah walaa uu iyaga u danaynayo oo iyaga marba dantooda iyo hormarkooda iyo cadaaladooda uu ka shaqeeyo waxa kale oo sidoo kale ka hadlay senator Ayub oo ka mid ah xilbanaanta gado boorsi ee magaalada Muqdisho jooga dad badan oo muddo kara ka hadlay ayaa la doonayaa in la mar habaabiyo dabadeed dal la soo kiciyay shakhsiyaad ama dadyo kooban oo dhaqaale Hargeysa iyo Jabuuti looga soo diray si dadka loogu mashquuliyo arrinta dakada seela looga mashquuliyo gobolkan halkan ba ka socda gobolkan waxa la rabaa in gooni goostada laga saaro si de arrintaasi loo xagal dacay lafteeda waxa weeyaan maamulada heego labada heego Jabuuti iyo Hargeysa waxay ku dadaalayaan in bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada gudaha bulshiba laga mar habaabiyo يعني إن هيجا مشا لقى طوله أو لقو مشغولة أو دة كان لف من طلعة طوله أرين تسير على لقو مشغولة ما كان تعرف تهذا وأرين يعني لو بهي إن دة كهدي بتونا دان أو هل جن كي يكون شرين لربا إن دة جوني يعني تل لقو ريحه تبغى دنا لكلام دم تعلو تبغى دنا سيد عادة ده أنت نقال لقو بريحه بلشة ده لقى ده إن كلا قيسين هين ما كان أرين ما بدنا نكحل يدونه ما كان أيه أرت غاز قاز ترى inta soo kusoo baya bulshadaasi in gartay in horumarta horumarka gobolka awdal in oo lagu daray in macnaha magaalada Seel oo horumar lagu sameeyo yey dib ku tahay waxay dib ku tahay in dhamaan maamulada bacrin lagu lacanay gacan ku rimiska sida maamulka gooni goosatada oo kale saadna socono maxamed hore waxaad u sheegtay in aan ka hadli doono dakadaha ee qaranka Soomaaliyeed dhiseen waxa kamid ah berbera balbal waxa ka kooban tahay toddoba waaxood ama toddoba department ka kooban tahay toddobada waaxood ba hal balba haysto ciise muuse leelado cid ku taraxdo oo kale ma jirto dakada balbal marka waxaan ognahay in heshiis caalami ah ay la galeen imaraadka ama DP World oo 19% ee dawladda Ethiopia ku lahayd oo aan waxayna dokumentiyadeed wax meel walba laga daawaday cid ka hadashay ama muuse naawday ama qeylida ma jirto maamulka gooni goosatada waxa uu doonayaa wuxuu asaga ama deegaankiisa uu ay leeyihiin in ay jiraan wax deegaan waxa ka baxsan hadii la arko waxa la sameeyay propaganda waxa la sameeyay ida waxa la abuurayaa khaaqul waxa la sameeyay in dhaqaale la siiyo odayaal yar oo masakiina oo la nool bulshada gudaha bursi oo runtii la yiraado muusanaabo oo kaca oo waxbaan leenahay dhaho wada aragtay waxa la soo kiciyay ana waxyaabo badan oo ka hadli doon marka waxa diidan maamulka Ismaaciil Umar gelo hoggaaminayo iyo maamulka uu maanta day gabalkiisii dhacay ee Heego ee Hargeysa jooga sababtoo ah Seyla Amar Lukhaya waxa loo lan siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay ku keenaysa labada maamul ee sheegay ee Hargeysa iyo Jabuuti oo iyaga ku naaxay dhaqaalihii goboladaasi laga qaadayay kuwi ama dibadda ka yimaanayay ama ahmiyadda gobolka uu lahaa oo ama Jabuuti lagu faruxiray ama Hargeysa lagu faruxiray marka iyagu mar walba waxay ka soo horjeedaan labadaasi ummada gudaha bursi way ummada gudaha bursi haday dhulkeeda iyo deegaankooda hagaajistaan waxa dib u magoolaysan hore u sheegnay geeska Afrika waxa ku soo xirmaya ummada badan iyo qoomiyado badan oo nabadda iyo horumarka jecel meeshan marka nimanka joogo waxay doonayaan ummadu inay ka dhigan ummad sabool ah oo halka lagu xajiyo oo iyaga un daba fadhiya oo wixii la helo wa dufan afka loo mariyo shakhsiyaad marka horgala ama dab gelisi ana yaani inta loo sameeysto iyagoo hadda sida hadda socoto iyagoo lagu diro marka cid kasto oo waayo waxa jira ee dadkani hata waxay meesha ka baxday aaminaad yani diinti dadka iimaankii hata musqaasan yani waxa aaminsan yihiin inuu calafkooda gam oranayo maalinta ay masayla ama loo qayl la dhiso
taasina de waa qof wax diin ka bax weeyaano rasaq ilaahay baahay marka aan isku soo xoriyo waxa diidan maamulka gooni goosatada iyo nidaamkan Djibouti fadhiya in Cusmin Cumar Geelle oo u arka gudub bursiga duu soo noqdo waayo Djibouti san horu sheegney dhul gudub bursi weeyaan gudub Djibouti baa la soo geeyay Maxamedow Hargeysa bar waa dhul gudub bursi maanta dan dadka degan 150 waa dad gudub bursi Hargeysa Soomaad garan waxaasuna waa la soo iman hadii goboladaani ay soo baxaan oo ay siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo hoggaanka iyo loolanka geeska ka socda haday dib ugu soo noqdaan waxaas oo dhan bay markay arkayaan taasi inuu dagaal ku jiraan okay guuxan waxa keenay dhawaan maray ka hadleen maru ka hadlay in BM ka in ra'iisul wasaaraha in dawladda Itoobiya in bulshada in gudubirsi ma waxa jirto wada hadallo ay la sameeyeen in dawladda gudubirsi maamul ahaan in muuxba jiro keenayo guuxan een horta run ahaantii maxamedow een waxyaabo badan kama hadli karayno oo ilka dhig la barno waa tufa barno waa la qaba la yiri waayo hadalku jawaabtiisa dad bay munaasib ku tahay ee inagu wax iyagu waa falanqeyn iyo falcelin marka inay wax jiraan iyo inay san jirin arda kama hadlayno een guuxana de wax keenay de iska ma iman soo garan meesii marka hadda habeenka ay wixii uu kacay ayaa jira marka arintaasi runtii dad baa ka hadlay madaxa ka hadlay een waxyaabaha een bulshada la doonayo in loo soo bandhigana dad baa loo xilsaaray oo u soo bandhigaya laakiin inaga waxaanu falanqeynayna waxa weeye falcelintii iyo waxaan la diiday iyo waxa meesha ka socda okay waa gartay in muddo ayaa jirtay ay hoos joogeen in bulshada gudbirsato salaayeed intii maamulka Soomaaliland uu jiray marka ma waxa jiro in guuxa waxa keenayo ma in ma waxa la rabaa in hore loo sii wado barnaamijkii mise inay beesha tashato de ay horumar ku sameeyso gobolkeeda een horta gudbursigu horta waa beela aad u ballaaran saan hore kugu sheegay oo deegaanka kala duwan degan laakiin maamulka Awa State waxa uu ku dhawaaqay hadda wixii ka dambeeya gobolkan inuu qayb ka noqon doono dawladda federaalka Soomaaliya oo 18 gobol oo imanka de wax jira ay qayb ka noqonayaan in badan ayaa laga dhursugayay shakhsiyaadka maamulkan ku milmay bal inay wax aragti ama fakar ama siyaasad wax uun dadka wax u taraysan ay la yimaadaan tii marka la arkay inaysan waxba soo wadin Awa State maamulka iyo madaxdooda waxay go'aansadeen iyo shacabka iyo dhalinyarada inay wax ogaayo gacanta ku dhigaan marka maanta wixii ka dambeeya ama hadda arrinta socota saan hore u sheegay xagal dacwa lagu wadaa halgankaasi guduhu ka socdaa dibaddana uu ka socdaa wax badanna maalin dhow waa la arki doonaa ida male waxaa intaa dheer maxamedow dadka gudaha jooga way ka daaleen been iyo propaganda iyo in la sabaaleen iyo sanad heblaaya wax la idin siin iyo way ka daaleen dhalinyarada gudaha jooga shaqo la'aan baahsan waxbarashadii oo isbedeshay iyagii oo waxa weeyaan cadaaladdii iyo sinaantii aan toos u helaynin dhalinyaradii oo la haldabaalaysanayo hablihii cawrada ay habeen madow gawaarida lagu guranayo waxaas dhan waxay keeneen in Awa State ay talo isu leeyimaadaan waayo meeshan maamulkani wuu burbursan horu sheegnay reer ACC oo aan runtii iyadana aan dib u dhiganayo hambalyadooda maanta maadaama ay meeshii ka baxeen dee wax la yidhaahdo Soomaaliland ama dee wax lagu sii dheganaado awal waxa keliya meesha dadku u joogo waxa ahayd nabad inimika ma jirto waayo caruurtii gobolka Awdal baa inta la guray baalasalyaashii iyo inta la guray ayaa waxaa lagu daadinayay dabka oo halkaas ay ku basbeelayeen maanta intaasoo 100 oo dhalinyaro ah la la'yay meel ay jaanay cilib dhigan oo waalidiintood raadinayaan marka waxaasoo dhan waxay soo dedejisay in Awdal State ay gudaha galaan oo ay maamulka gacanta ku dhigaan waxa looga cararayana maxamedow wax kale ma ahan confederation-kii lagu soo falanqeeyay in la qaadanayo magaalada Djibouti bishii hore ayaa waxyaabaha aan imika ku dadaalayna in aysan dhicin ay ka mid tahay Awa State-na waxay maanta u taagan tahay inaysan dib dambe loo ilduufin siyaasad dambe laga ilduufo hadal dambe laga ilduufo waxaan aanay meesha ka baxaan dabadeedna la noqdo dad talada iyo teelada iyo arrinka gobolkan in ummadda Gudbursi laga weydiiyo waa gartay in barnaamijkan waa qaybii ugu dambeeyay qaybtii ugu dambeysay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad muhiim u ah in seelici iyo dhammaan in wixii Hargeysa ka jooga gobolka ayaa maanta waxay isugu tageen magaalada Booraba maxay tahay waxay maxamedow inta aan ka jawaabinta falcelintii xayiraaminta Hargeysa ayaa rabaa inaan ku daro arrintii seelaca ka dhacday
magaalada siin Hargeysa waxaa laga abaabulay shakhsiyaad loogu yeeray mujaahidiin oo dad gidaar la meel isaga nool oo iska daranyeesan oo dhiban ayaa inta la soo kiciyey ayaa waxay ku cataawayeen ama ay dee ku dee yootamayeen dhulkan awdal waa loo soo dagaalamay iyo dhulkan annagaa xoreynay iyo waa dad aan adduunka iyo waayaha iyo waxaa jira aan warba u hayn ma mujaahidiintan ogeyn amise kuwa cusub waa kuwii oo dee godod laga soo saaray oo dee kuwii dee hore dee jiray oo godod laga soo saaray weeyaan waxaa lagu laray shakhsiyaad kasoo jeeda beesha ciise oo iyaguna dee isaga nool magaalada Hargeysa oo iyaga laftood inta la qanjiiriyey la leeyahay deegaanada waxbaan ku leenahay dhaha waxaa lasoo kiciyey oo shilimaad la siiyey dad maxamedow xoolo dhaqata ah oo diraacda marka roobka ka doo dhulkan galbeedka ama gobolka lua wadanku ka doo galbeedka hoose ilaa Ethiopia waxaa ka yimaada xoolo dhaqato soo naqraaca diraacdaasi dadkiiasi oo kale inta iyagana loo tegay waxaa lagu yiri waxaa tiraahdaan deegaankan magaas kale yacni waxaas dhan heegaa sameynayso waxaa kaloo Hargeysa laga abaabulay ninkii dhalinyarada haddaan sheegay ee maamulka ka mid ah Maxamed Abiib oo runtii aan horeysan u sheegnay iyaga u doodaba in yacni in badan oo ka mid ah xataa u hanjabeen mid waxaan arkayay qolyihii waraabihii gooja cadday dadka ku cunayay laga soo badbaadiyey oo meelaha taagan oo le Maxamed Abiib baan dilayaa iyo wax caynkaasa waxaasna maxamedo waxay ku tusinayaan cadaawadda iyo nacaybka meeshaasi heego ay ku hayso oo ay dadkan awooda loo hayo iyo horumarkooda iyo noloshooda marka hadda isku soo xooriyo falcelintaasi yacni dad badan saan hore u sheegayna waxay tustay maamulkan ay ku hoos jiraan inuu dee ruwaayad iyo xalaasi ay meesha ku hayaan marka taasi intaasaan leeyahay waa gartay in waxay la tahay bulshada Gadabuurse inay mar hore ku hungoobeen maamulkan hadda ka sheekeynayso ee dee mar dambe ku noqon doonin ay hore u soconayaan marka aan ku soo noqono su-aashaydii qoladan gruubkan iswata ee ka Hargeysa laga soo diray maxay yihiin ujeedadoodii waxay rabaan maxamedow laba arrimood baa jira mid baynu sheegi midna ka hor dhici mayno shalay iyo darraad magaalada Boorama waxaa la keenay lacag aada u tiro badan oo heego ay soo dirtay Hargeysa laga soo diray dollar lacag dollar dhex wareegayay dadka goobjoog ay noo sheegayeen hoteela lagu wareegayey odayaashii dee bakooradaha qaadan jiray darleefka ahaa ayaa loo wada tegayey siyaasiyiin dhuxunku raag ah kuwa siyaasiyiin sheegto oo dhuxunku raag oo la hilmaamay oo 10 sano godad isaga jiray ayaa boorka laga jafay oo suudad loo soo xiray dhalinyaro iyaga u adeega heegada oo iyaga carbisteen ayaa iyagana lasoo saaray waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxaa la rabaa in la abaabulo shir yacni hoosaasin ah oo la rabo ummadda Gadabuurse in loo kala dhantaalo looga hortago halkankan dhalinyarada ay awood state iyo madaxdeeda u kaceen in lagaga hortago kow xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shir weyn Muuse wuxuu isugu yeeray iyo raggii la shaqeysanayay ee dee nidaamkiisa ku jiray Saylici iyo dhammaan waxa sheegta yacni horgallada annaga madabageliska aan u naqaano ayaa lasugu yeeray goob joogayaal waxay noo sheegeen in lagu kala jabay arrintii waxaa lasoo bandhigay in ay gaashaanka u daruuraan arrinta Sayla inay yiraahdaan arrinta Sayla waxaa loo hoos waxay hoos imanaysaa maamulka Hargeysa marka dadkii waxaa naloo sheegay qaar dee bilaadanka dee dad baa jira ayaga hadda doonaan siyaasad bay ka raadinayaan laakiin qaar baa diiday oo yiri arrinta gobolka awdal waa in dadka reer awdal ay masiirkooga ay gacanta ku dhigaan halka qaarna ay yiraahdeen waa in dee maamulka heego ay maamusho xalay marka go'aankaas lagu soo kala tagay maanta waxaa lagu magaalada Hargeysa Boorama waxaa la arkay magaaladii oo boqolaal gaari ay yimaadeen oo Saylici iyo wixii wasiirada sheeganayay iyo wixii xildhibaanada sheeganayay iyo wixii la shaqeynayay oo dhan sirdoonka ugu badnaa baa yimid ujeedada marka maxamed wax kala maahan waa laba arrimood waa kow in rabitaanka iyo jiritaanka iyo baahida iyo danta ummadda Gadabuurse la xagal daaciyo oo sida halkaa lagu hayo oo beenna loo sheego sidii horena kusii socda oo la yiraahdo annagaa waddanka madaxweyne ku-xigeenka ah annagaa calanka sameynay annagaa dhulka dhan ka talina waxa adduunyaan idiin ognahay hooyadii baan nahay Muuse maanta wax walbu noo ogol yahay in dadka irbadda sunta ee lagu mudo oo laga jeediyo halgankooga iyo inay waxooga qabsadaan iyo in ay Soomaali wax la qaybsadaan waa qodob qodobka labaad horumarka gobolladan iyo dekadahooga iyo arrimahooga socdana in la xagal daaciyo oo laga dhaadhiciyo la yiraahdo haddii ay wax la qabsanayo annagu Soomaaliland baan nahay hal dekad baan nagu filan sidii hore u yiraahdeen
مركو هرم تي مدام بيقولون جلنا ده كذا بالبران وقفلن إيربورك بكرة السوق إيربورك هالجيسان إيربورك مدوني إن كان هالجيسان وقفلن إيه شركة بيوضعن فريق دفلناها واحد دوقال يلعبنا ويوضعن مركا شعبكي دي شعب بدن وجدود الدونا وواحد كور مدن ويجلنا لكن ضد كدرلف وياش الدرلف كا ين ما كان دوقال يسكت ولا مودة يا حقاً ولا سينيا قادب كلا يشروا وأنا كان كشيعين أو كور دعينين وسجن حالسة الله يرزقها بقادب كا قادب كاسي ودين عبدكم كوكسل السينياي لكن كمور تجي كمور دعيو واجرتي إن محاكلة أو كدر اللي هي فرعلين تدين على إثيوبيا إيو سومالي دولد سومالي إثيوبيا وحكي هذين رونا هانتي أرت محمد إن دولد سومالي إثيوبيا ولا ود دولد الشارع نظام إيجاد قوة الشارع ميدوغ أفريقيا أدونك الشروعية النظامية الشارع حدثك إيو وضم مركا إيو سويدا سنيان ودي خوين لون مرا الشارع معناها حد ما حضر الله جرو نفسدين دولد الصومالية ويجرا هذا الله لكن سي أوفيشلا أو صوب حي مجرا هذا الله ويجرا لكن هذا الله أوفيشلا هو مال البيجال أو رون حنتو ولا قد بتجي كلو مجرا أوكي ما قرتي لكن دي سيدي هذا واحد جرا صومالي إلى هاي أمر أي بقرن هلا لو يجي وحيا وبدنا ودي في الصومالية كصوب حي لكن سهروا شيء رون حنتي ده على قد بتجي كرين أيه جرا أوكي كمهر دعنا أكويدي سؤال كله إن حديث الربيع الهرمري مجالد سهل عيد كده يا لاقي دوافريا يا وحلاق ويدين وحلاق ويدين ضد كده يعني كسكله قرن نمدو الدولة نمدو دولة نمدو ضد كي قرن كي دولة يدعم ما مشى لكن ضد كه ثلاثة يعرف كي يفكر كضد كسكله ما دام ما أنت إسومالي دولة نمدو إذا نقولنا هي هر كي يجوبته ده قبل والبن نيكي إسكالة اللي حجي علاد لها هي كتاليا إساقانا باهيدا اللي مادا إساقانا هورو مركا إيو منفع ماشا كسو بحانا دم برسادا مركا سيلع إيو لوك هيا إيو عوض الهورو مركا إذا ومادا قد بوشوية مسولكا دولادة صومالي وحاي لادا هاي يعني حقوق دي الدولة النمو إيه كل إذا هاي داتكان واي داتكان ودات صومالية وفدرالك الصومالية كاملة واللي قلنا مال لقوق قاي يوح قاي نكون متجرين مرة ربنا الصومالي نمال أمسناين واحد لودي ليه أوبا بقيان مشاريع اللودي ليه وودوين كل لودي سلاية هنا ومامل كاس الصومالي نمال أمسين مركا هدين نقطة إن أوضة الهرم ليه ده أوضة أوضة ستيب بقى كمسؤولة مرة قد برسوا كمسؤولة صومالينا وحوي وضل لا دعي وحنا وياك لا دعي واجرتي إن وكل يحل جوا حليجي laga baxay fadhigii waxa la joogaa xilligi la tashanayso ma xilligi bulshada gudubsi ay tashanayay la joogaa xilligi ay ka hoos baxayeen asanamta ayaa la joogaa ee maxaa kala ku daray leed barnaamijka maadaama gabagabeenin ee waxa ku daray baaq laba baaq mid waxaan u dirayaa dadka martida ku ah gobolka awdal ama daaqsinta ku yimid ama in la yaalka inta hargeysa laga soo qanjiiriyo yani la leeyahay dhawaaqo oo wax sheegta mid taasan leeyahay dadkaasi ee maxamed meel inaad degantahay inaad leedahay waa kala labo ee muqdisho waa magaalo weyn 3 milyan oo Soomaaliya ku nool dad baale dadna way degan yihiin deni ka degan haddii muqdisho sheegtay waa arrin qaldan meeshan dadka marka inay leeyalka ama martida ku ah ama daaqsinta u yimid de way joogi karaan oo dhul Soomaaliyeed oo cidna ma diidano laakiin la xanshahay inay sheegtaan waxaan oga digeynaa inuu dib ka yimaado waayo waa dad masakiin oo maxasoo jilicsan ee marka in dib ka soo gaaro oo ay wali dibtaasi hadhow ay ka qoomameen doonaan yaan halkan uga digeyna oo maamulka heego iyo maamulka Djibouti fadhiya ee beenta u sheegayo inay san dhageysan bar halka uga digeyna labo baaq waxaan u dirayaa dhalinyarada gudub bursi ee dal iyo dibadda jooga ee dhulkooga lagu maalin walba ee dad kale inta la soo qanjiiriyo la leeyahay sheekta heego ay dhulkooga u marmarsiyoonayso daba gelisyada iyo darleefyada maalin walba ka hortaagan horumarka waad arkaysaan sida looga qeylinayo inaan horumartaan si inaad wax noqotaan inaad dakada heshaan sida loo diidan yahay waxa kaliya ee himiladiina aad kaga mir dhalin kartaan balanayga dhalinyarada waa inaad gacmaha is qabsataan oo maamulkiina aad u steed aad taageertaan oo aad diyaar u noqotaan maanta wixii ka dambeeya in xaq iyo xuquuqda aad leedahay idinka leedahay weydiiyo shakhsiyaadkan maanta boorama wala fadhiya ee madaxda idin sheeganaya ee nooc walbana waxaad ogaataan waxa yimaadaan maalinta aad nasir diyaar idin yimaado iya la soo kiciya maalinta roobkada maalinta roobkada la soo kiciya inta kale ma yimaadaan inaad ka waantoodaan oo aadan la hadlin oo inaad soo dhaweyn ayaan dhalinyarada aan runtii aan u sheegaya waayo
dadkani waa dadka heerka halka idin gaarsiiyay waa dadka Soomaaliye idin ka reebay haddii dad wax idin qabanayeen dhowr iyo soddon gu ayay idin ku eegaynayaan daranyada iyo baaba'a iyo qaxa aad ku jirteen iyo dhulkiina oo baaba'ay iyo idin ku eegaynayaan marka waa in aad ka waantoodaan in aad dadkaasi madax ku sheegtaan ama aad u aragtaa inay dad ehel yihiin ehel maaha waa dad calooshooda iyo jeebkooda u shaqaysta danastayaal heego iyo ismaaciil bay u shaqeeyaan maalinta aad wax noqotaan bay soo kacaan maalinta aad walaalowdaan baa lasoo kiciyaa maalinta ay roob da-oon baa lasoo kiciyaa marka dhallinyarada waxaan leeyahay war maamulkiina ayaad ku ciilbaxaysaan ku dayda maamulka s c khaatumo oo maanta horumarka gaaray waxaan kusoo gunaanadaya maxamedow baaq waxaan kusoo gunaanadaya hambalyo aan u dirayo maamulka reer khaatumo oo runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay horumarka maanta ay ka gaareen yacni halgankoodii miro dhalay dhallinyarada garaadada siyaasiyiinta iyo guud ahaan reer khaatumo oo aan dad aan wax badan wadaagno aad baan ugu faraxsannahay waanu u hambalyeynaynaa horumarka ay ka gaareen muddada kooban inay dowladnimo dhistaan inay aqoonsi buuxa helaan inay gobolladoodii canshuurtoodii iyaga gacanta ku haystaan in maanta ay martidoodii iyo mudanayaashoodii ay magan iyaga magan loo noqon karo intaa waan ugu hambalyeynaya iyagana aamin baan leenahay arrimahaas oo dhan aad ka hadashay dacwadan intaas oo kasoo gabagabeynaynaa sheekada way bilaabatay waad aragtaan sheekada way bilaabatay waa mar dambe waa mar aragti dambe waxay salaas arki doonaa haduu la yihahdo insha allah.